عادل waxa arkaya aadanihiisa la dulmiyeen oo halka ay ducaystaan daah iyo xijaab aan ka saarnayn ninka idin muuqda waa axmed rashiid wakiil dhashiyey dhalaanka dulmiye jiray hooyooyin badan ciilka baday hadaba sawirka waxa ka qaaday waa dhaqtarkiisi daaqada waxa taagan hooyo uu wiilkeeda dilay kalkaalisadu waa mid dhibsanaysa kaasuna waa mid ka mid a juqraayadii ugu dambeeyey uu dilo warba waa isdabayaal candha cadhaseyna waxaan leeyahay waa markaagiiyo meel xun aad ku dhammayseen aadanaha inkaarteedu بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان سومالي وين ميلو البادوليدة كجوكتان الله وين وحن نوكو ذا رجيني يا عافمات يا عباد الصوب يا عامل خير متك السلام مراد له إنا باهي مراد كيسا مت خير كردو وكوة حانو سنة عافمات تاما سيوكوة غيريودي جنة دي ادقوني دي هوي وغي يلوكوة لغا غيريودينا سبري يا إيمانو كسي يوكوة لشا هستا يا باهي لشا هو بركة يوكوة دلسو غايانا دل بضانا وبركيسان هسي يوكوة دلمي غوضا إلهي آدنيه سيو مسلمين تيسا كقبتو كوة لدلمين آيانا حقوض وامدي فايه ilaahay oo hiri hadaba bahda guusha waxaan leeyahay intii ni hore u joogtay gacalo koob shaah xoogeyn oo intaas leeg soo qaato nuxurkii iyo naxwihii iyo mid kasta oo damiir iyo diin leh wuxuu dhegihiisu jeclaayeen inuu maqlo maanta maqlayo intii nadib nagaga soo biirteen agjoogiin waa noo wehel iyo wanaage gacmaha idiin barakoobeen sabskribta siidha ninkaasu waa kii kibirka badnaa weya kibirka ilaah waa lehe waa ninkii kibirka badnaa weya waa axmed rashiid xabadda dhallinyarada ku dili jiray hooyooyinka baadi jiray gacmaha goosan jiray ciili jiray dadka soomaaliyeed ku soo hoos noqon jiray masaakiin iyo kuwa aan maal haysanba dhiiggooda miiran jiray cusbitaal buu ku jira maanta yaa sawirka ka qaaday yaase soo diray mid kasta oo ku ag dhow waa mid araggiisa iyo muuqiisa dhibsaday kan dhakhtarka la jooga iyo kan soo booqanaya iyo kan ehelka u ah iyo askariga iyo kalkaaliyu intuba xaalad kastoo ba'an iyo wax kasta oo ma garanaysa hay'ad dibadaabi oo dad ku samaynayo waa kuwa sawiray waa aragtaan madaxiisa inuu bararay xaqiibaa ka dilaacay oo ka iftiima waxa weeye ninka dhallinyarada waa juqraa waa nin maskiin oo kula lacbaya dadka isliid jooga aragtidoodu maxay tahay maxaase lama horaana dadka soomaaliyeed farin aan u wadaayo inay maqlaan aan doonayo ninkii maanta isbitaal buu ku jiraa dhakhtar buu ku jiraa waana bararay oo dhiiggii baa ka soo baxay xaqaad ifiseen iyo dulmiga dhashi iyo dhallaanka iyo dumarka laga galaayo iyo ducada la ducaynaayo waxaad u haysataan ilaah haween inay wax ka qarshoon yihiin wallaahi aladii laa ilaaha kayru ilaahay baa sheegay oo qiray oo yidhi qofkii muslimkayga dulmiya waan soo qabanaya waxa madaxa bereriya waa dulmigii muslimiinta waxa halkaa jiifiya waa dulmigii muslimiinta waxa qof kasta subaac uu noqdayo waxa weeye jabkiisa iyo dhibaatadiisa uu doonaya waa dhibaatadii muslimiinta imise hooyo maskiina uu dhasheedii iyo dhallaankeedii dulmi ku dilay imise gabdhoodoo masaakiina ayuu ciil baday oo walaalla-aan ka dhigay imise aabuu gablan ka dhigay waxa idinla tahay ducadooda iyo ilaahooda ay leeyihiin inuu cidlo kaga badbaadayo waa maya haddaba dadkii soomaaliyeed ee isliid joogay ee baadda laga qaadi jiray iyo candha calisay maxaa u qorshaa ninankan isbitaalka yaallana muxuu hamiyo danaynayaa ana idin haya dhegihiinay siiya waxa weeye ninankan isbitaal buu ku jiraa maxkamadina way ku socotaa isagoo xaal uu sidaa yahay sina ku badbaadi maayo dowlad hadday noqoto mid xildhibaane iyo mid dowladda wada iyo mid kasta oo damiir leh oo soomaaliyeed dhibtiisa u muuqatay iyo wuxuu dekenaah uu galay waa la ishaaranayaa xaalad kasta oo xanuuna ama wadnaqabad ama dhiigkar ama waxa uu tilmaansanayana waxaa la yidhi maxkamad horimayso marka waxa qorsho ah oo loo wadaa ninankan in la dhoofiyo candha calasey iyo kuwo badan oo miirashada dhiigga bulshada soomaaliyeed camal ka dhigta waxay danaynayaan inay lacag isugu aruuriyaan oo ay ninkaa dibadda u diraan waxa dhacda oo uu ninkaas iyo kuwa u adeegaaya camal ka dhigteen markii la waayo wax la dilo in masaakiinta koolacabyaasha ama derbijiifyada la dilo qaar waxaa jira xataa aan koolacabin oon guryahaysano muslimnimo iyo naxariis soomaalida ku og dabeetana islii iyo nawaaxigeeda sadaqad usoo doonta oo aan gurya haysan kuwaasay dilaan kolkaasay dhahaan tuugaan u dilla xataa waa markii ay waxay magaranaysaayey dee tilmaansadaan ama tuhun ku sheegaan ay waayaan wey cid tuugsatay isli ma timaado baan nag bay ka dhigaan nag derbis jiif halkaa ma jooga baan ku yiri nag bay ka dhigaan maalinba bil sidii mid loo diiranayo inta masaakiin iyo muslimiin iyo gaal nooc walba ahaato oo mu'min eebbaha iyo aadana ah dulmi lagu dilay kuwa tir iyo cadad ugu koobi kara ma haddaba ninkii waa carar oo dibad buu doonaya dhakhtar baana la leeyahay qorshe aha lagu geeyay isagoo maxkamadda lagala cararay qorshahana waxa wada candha calasi iyo kuwa baad siin jiray war dadku haaye
waxa ilaahay mahadiisa intii damiirka lahaa ee dadnimada lahaa ee damqashada lahaa ee diinta lahaa ee soomaaliyeed inay ka wada dhiidhiyeen oo ay u fdhaheen qabiil iyo qurun oo ay u fdhaheen dulmi hase ahaatee weli waxaa jira weli waxaa jira kuwa dulmigay ku taageeraayo oo maal iyo qarash inay ku bixiyaan doonaayo ay dibadda u dhoofiyaan dulmiga goosta iyo xaqiga maxkamad in la mariyana ay ka dhiidhiyaan kuwa waxaan leeyahay sidaa u yaalla waxba kuma aha ilaahay inaan idinkuna u taalla sidaa muuqiisu u bahdilan yahay waxba ilaahay kuma aha inaad u bahdilataan qof kasta oo aadanaha dulmiya dhiig soomaaliyeed daadiya dhal iyo dhallaan ka ohisiiya hooyo darajadooda dulleeya ha ogaado ilaahay kama qarsoo qof kasta oo kibir badan oo awoodis bada oo qori qaata oo yidhaahda cidigama sarreyso ha ogaado waa kaas ilaahay kama qarsoona kibirkana isagaa leh isagana weeye midka aanan xanuunsan mee ninkii wiilasha yararka ahaa intuu shanta xabo sidaa ugu dhuftay bul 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 madax kaga istaagayo baaskoolada kale soo qaadanaya mee bal maanta tabardaradiisa iyo taagdaradiisa fiiri mee awooddii iyo kibirkii mee garashadii iyo kartidii mee ciilkii iyo cuqdadii uu badaya dadka soomaaliyeed meeye kuwa badan oo ka horreeyay horaan idinku sheegay oo kibir badnaa dulmi badnaa qaarna kaneeca dishay qaarna badbaadishay qaarna hindhisay u dhinteen kulligood darajo xun u dhintay ha ogaado qof kasta oo soomaaliyeed oo muslima oo iimaan leh dulmigii lagu geystay inuu daaho mooye marna kii ku dulmiyey dhibtii iyo wixii uu kugu sameeyey eebbahay inuu dhinac u maraayo ama dhaafaayo ee markuunbay qabsanaysa eebbahay xaqiisu waa mid cadaali ah weeyaan qofka mu'minka ah ee la dulmana dulmigiisu ma daaho ma daaho oo ma daaho haddaba dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaya ee garashada iyo damiirka iyo diinta leh ee arrinkaa ka dhiidhiyey ee qaarkood dowladda u shaqeeyaan ee qaarkood saxafiyiinta yihiin ee qaarkood abwaanada yihiin ee qaarkood wariyayaasha yihiin ee qaarkood hooyooyinka yihiin ee aabbayaasha yihiin ee nala shaqaynaya ee dareenka iyo xaaladda dhibaata ee soomaaliyeeda muddada la geysanayay ka dhiidhiyey waynu guuleysanayo xilligeedii baa la joogaa xilligii nayroobi ee xoroobi lahayd baa la joogaa nin dhalinyaro ah oo soomaaliyeed in dulmi lagu dilo ay dhammaatay baa la joogaa gabar soomaaliyeed oo hooyadeed soo dirtay oo maskiinadoo dalkeedii burbur yahay guri hadday masaxaysay haddee dukaan furataba la baadayay xilligay dhammaatay baa la joogaa isli waxaa ku nool soomaali damiir leh oo diin leh xilliga soomaaliya abaara ay ka dhacdo ama ay qarax ka dhaco dul taagan oo ag taagan oo maalka ay hayaan bixiya oo diidaya dulmiga walow ay jiraan xabad xabad fara ku tirisa oo aan darajada iyo diinta eebbahay iyagoo og ilowsan aakhira waxa kaga horreeya waasna waan idiin digaya ee waxaan leeyahay war wallaahi dulmigu ma daaho waad aragtaan kaad isku hallaynayseen oo aad ka baqayseen ilaah baa laga baqaa isagaa wax dila isagaa wax nooleeya kibirkii mee hadduu awood leeyahay bal sariirtaa ka soo kaco hadduu awood leeyahay bal baaskooladii maanta bannaanka hala maro dadka ha ku rusheeyo ma samayn karo dhiigga laga qaadaya saxaraha laga qaadaya daawu u baahan yahay shan labo afar lix inta dhallinyaro iyo dhallaan uu dulmi ku dilay tiri iyo cadad laguma koobi karo daba waxaan leeyahay dadka qabyaaladda iyo qurunka iyo dulinimada iyo dulliga soomaali u horseeday ee dareenka liita maalinaan maanta ahayn baa ilaahay idin soo qabanaya madaan fogeyn baa ilaahay idin soo qabanaya xaquna maaha wax qarsooma dulmiguna maaha wax qarsooma candha calaysay waxaan leeyahy ceebtaada ilaahay horey buu ka shafay hase ahaatee tii ugu darnayd haatanaad ku jirtaa waa mid oo ku quus qaado aabbahaa waa ka iyo ninkaa dadka ugu goodin jirtay xilligu ilaahay kusoo qaban lahaa ama sharci kusoo qaban lahaa ama aadana kusoo qaban lahaa maanta waa la joogaa gabdho soomaaliyeed oo wariyayaala oo fanaaniina iyo ragba waxaad ugu goodisaa muuqaaladaad ninka haya muuqaaladii oo dhan baan haynaa muuqaaladii aad ku goodinaysay oo dhan baanu haynaa falaashtii ninka kenyaatiga ahaa nairobi uu kaaga qaaday gacantaanu ku haynaa alla maxaa dumar aqoon iyo garasho leh dhaqan iyo dun leh diin iyo dadnimo leh shaydaan intuu qaaday oo dhiiqo la dhex geliyey waxa weeye sawiraantooda ninkaasi ugu goodiya oo u dhahaa waxaan jecelahay sameeye ninkaan jeclahay caaya ninkaan jeclahay amaana ilaahay ku kashif taasna waanu haynaa gabdho masaakiin aad u goodiso fanaaniin leh wariyayaal leh wixii waa la wada hayaa
أحمق بعد تحي عاقا وعوي دمر يا وحي مدني هنا أنا نقول إله هو هدي قبر ودايبك بدنا يا بدنا كوا واحد كجرا لجف في أهله وأهل يا حجالة عد مدين بانكو يرجع به الصوماليات إيه شرف لها إيه دين لها إيه دقن لها إيه كرامة لها شيطان قاتل إيه شرب الله مليك مركز الله وجو ديا واحد أجعلها إنه سمي عند على سهديك لو دبت كيري تم حد هو قدر يسا واحد هو قدر لهيد بانو هنا ما حد هو قدر يسا ما عادت كوكو أبصر يسا عد كاجي يم وقال كاجي يسوي الرأي أنت ما ولا قاها يا ركت حمضة يوحى سمينا يسا شرعيا واتي أتقد كوكو لي لهيد وحبسي هذا كسر بهن أتكو أرت أتكو كل لهيد قبل الصومالية إنك أسوي هنجب جري واحد لي ورم خالد ما هو إلهي عذابتي سانة درم أنا إن عيلاية وح خلاص إني كده عاي إن السيور تانا دول ما أوقع تانا ضد سومالية دي ضد إسلام هذا عايدا ما أدري لين نفتين حق إننا ندون إن إذا كنا دم بيجا أدقشني ويحيى بهر دنك سوا هالكلا لكن ذنوب كلا تي وح وعي نكاسو إنه برشاد حمام كسيفا في واحد عدوان ما كارد ما تي يا كارد ما تي ده كي يكون أركب مرض ما يسند عدوان waxay fariin u noqonaysaa mid kasta oo caaqa mid kasta oo damir xun oo ku fikiray gabdhaha inuu muqaal ugu goodiyo mid kasta oo qabiil isku diray dadka Soomaaliyeed ceebtooda doona in ceebtiisa Ilaahay dibada keenay dal dalaan dumar dal diin intaba ma diin arxan darada wawayil qarkood la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim لا حول ولا قوة إلا بالله. إلا هي هذا السر. وهي أواه وسمري أن حد أنت أواه كم ذا؟ قبل ده نبو دريا. لعج بوسينا يا. وحورنا يا قبل ده وصل شاكيسو. جعلك أبور. لحد حدو. درن بينا. أما بينك جورس أما رنك جورس أما حاران وطك سوري إيه قصوقا. قبل ده بعان أبوه ولا فنان أبوه وري. واحد وانت هذا. ده بتقول ده حورنا يا. ninki sawirkii isoo dirad gabadha ka qaado ninki kolka uu diro gabadhii ayuu wax oranayaa ayaa waxan jecelahay sabab hadii kala akhira ku diraya ceeb aan bananaa ka soo dhigay waxa waajib noqonaysa marka gabadhii halka inay wax kasto oo doonaya candhacalaysay ay sameeyso iyadoo nafteeda ay ahaydo baqaysa qaar waxa jira la guursaday oo wali ku lamaan sababtu maxay tahay guriga iyo dadka ay ku lamaan tahay ayuu duminaya oo suuradu gudbinaya hadii aysan u sameyn waxa uu doonay qaar baa codkiisa iyo carabkiisa wali ku hadla iyagoo ka baqaya qaar buu naftooda wuxuu doono ka adeegsadaa iyo aaladahooda miidiyaha iyagoo ka baqaya xorriyad baanu siinaynaa gabdhaha Soomaaliya xaqiina wuu dilay ku qos qaada candhay ka ka baha adigana waqtigaagii waxa weey waa dhamaaday gambal baa ku dilay walaal mujrimiinta kala cararaysa ay isla joogtay dhalinyarta dulmiga la doonta waa cusub isli way nafistay oo dhalinyarteedii raaxaysatay waxaan fariin halka ugu dirayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aan qabiil kala hayn ee xaqaas inuu iftiimo oo dulmiyo badan hore loo geystay ma garanaysaa Ilaahay ugu soo dhiibay abshir iyo bushaare iyo haliyeena tiin baan qaraya waamida waa maxamed abin waamida waa daaq darajo waamida waa sharma boo iyo fanaan bulshada Soomaaliyeed aniso waxa aad samayseen waa wax ku dayasho mudan weeye waxaad u hiiliseen hooyooyin Soomaaliyeed waxaad u hiiliseen dhalinyaro Soomaaliyeed midna midka kale laba qabiil ah hase ahaatee waa la qaran waxa isu keenayna waa dan iyo dhalinyarnimo inkarta dhalinyartuna waa mid ifta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu diro hore loo ciilana kuwa ciilkii la baday u heeliyay baatee annagana waxa waajib oo nasaaran waxa weeye annagoo Ilaahay ugu dhawaaneyna ka turjubeyna dhaqankeena iyo diinteena ka turjubeyna bulshada Soomaaliyeed inaanu ka dheedhino oo mid kasta oo qabiil iyo xumaal iyo cunfi iyo dhibaato iyo dib u dhac bulshada Soomaaliyeed ku keenay haato mid goodinaya gabdhaha haato mid ciilaya dhalinyaro Soomaaliyeed haato mid dib u dhigaya dalkayaga wax ballan Ilaahay ah sida aanu kabaairta u dabagalno dhulka u fariisinay inaanu idinka idin fariisino wax ballan Ilaahay ah baan idin in dhulka la idin fariisiyo la idinka hadal badan laydinka garasho badan laydinka karti badan laydinka aqoon badan laydinka awood badan waxaanu wadnaana waa diin iyo fariin ee bahay
iyo wax bulshada Soomaaliyeed dhaqan iyo ilaalisa. Waan idin digayaa. Kuwa qabyaalada meelaha ka wada ee dulmiga caadeystay, waan idin digayaa. Ku quus qaata kuwa. Anda calaysay ku quus qaata. Ku quus qaata Axmed Rashiis. Dhalinyarada Soomaaliyeed baanu matalaynaa. Iyagaanu dhiigoodiinahay, iyagaanu taladoodiinahay, iyadaanu aragtidoodiinahay, iyagaanu aqoontoodiinahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed baanu matalaynaa, aabbayaasha Soomaaliyeed ee diinta leh baanu matalaynaa, culimada Soomaaliyeed ee khayrka nabare iyo Qur'aanka aanu ifsanno ayaanu matalaynaa. Waanu u digaynaa wixii dulmi wada, waanu u digaynaa wixii dalkayaga dib u dhac waanu ka daalnayee, dib u dhac la doona. Waanu u digaynaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed, meel walba dunida ka joogta, xaq waa ka muuqda. Si kastoo aadana loo dulmiyo Soomaalina waxa weeye loo dibindaabiyey ma daaha xaq. Ilaahay mar uun buu soo qabtay, waa loo seeta dheereeya, waa loo furfurayaa xargaha. Intuu socon karaa la eega, kolkaasi hadhowdii la soo qabtaa oo la fariisiyaa oo la yidhaahdaa bal cududdii iyo tabartii iyo awooddii aad sheeganaysay oo aad dadkayga ku dulmiyaysay haatan itus. Waxaan leeyahay, Cando, maxaad samaynaysaa? Afrika aabbaha waa kaa ku ciishan, adigana maxkamadaha kugu socda iyo xanuunno kaleetaad tabanayso. Argagax baa kugu dhacaya, dabarasha baanu kugu ridaynaa, iyadaa maxkamad la gaarin, cod baanu kugu dilaynaa, iyo ciil baanu kugu dilaynaa. Riyaanu kugu ridaynaa, aadan weligaa ka seexan. Markaasaa labada indhood awalba waa ku kala dheeraayeen, qalbiguna kor ku aadaya. Waxa weeye, reer Kenya, jaraysta, tuugadii meelaha wareega jirtay ma aragteen? Wiilasha waxaan jabi jirtay ma aragteen? Idin baadi jirtay ma aragteen? Oo kalba annagu Kenyaanu joognaa, Kenyaanu joognaa, Nairobi baanu joognaa, Islii baanu joognaa. Ciyaalada tan tuugada meel kastay seexdaan waanu ognahay. Xaaladooda iyagoo bahdilan, iyagoo xiranna waad arki doontaa. Magacooda iyo muuqoodana waxay noqon doonaan mid bulshada Soomaaliyeed ay uf tiraahdo ka cararto. Mid kasta oo dulmi aadanaha la doona iyo dadka iyaga Soomaaliyeed, dayac baa kuu dameyn iyo wax maankaagu diido. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay waxa weeye quluubteenna ha ka dhigo kuwii khayrka doona. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalkeennu inaga inoo baahan yahay, dadkeennu inaga inoo baahan yahay. Waa waajib ina saaran inaynu xaqa ka helo, waa waxaynu aakhiradeennana khayr ku dhiganaynu, adduunkeennana camal wanaagsan inoo aho. Waddamada aad arkaysaan ee horumaray, heerka iyo humuunka gaaray, cadaaladda iyo sharciyada ay ka jiraan, waxay heerka ku gaareen dhalinyaro. Cod cod lagu daray ama cod baa wax bedeli kara. Ninka maanta heerka waxa uu gaaray oo madax xanuunka iyo xanuunka ku riday waa cod bulsho Soomaaliyeed iyo inkaar soo ifta weeyaan. Kuwa badanna ogaada codkiinna iyo caqligiinna iyo cududdiinna haddaad u adeegsataan ahaan maysaan dhalinyaro kuwa dulman, ahaan maysaan kuwa ciishaysan. Heerka waxa ina gaarsiiyey waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo mar kasta qabiilka loo adeegsanayo, mar kasta waxaan danahooda ahayn loo ifinayo, ay ku shaqaysanayaan candha calaysay oo munaafaqa muslim inuu sheegta mooye macnaheeda aan lahayn. Ciilo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inaanu buunbuunina ama aynu ka cabsano ama aynu ka dhigno nin garashadiisu ay sarayso, inagoo ka aqoon iyo aragti sareenna, inagoo ka diin iyo dhaqan wanaagsan ogaada, waagii aynu la dagaalamayna shisheeyaha iyo kuwii dalkeenna soo boobay waxaa jiray munaafiqiin u adeegta. Marnaba ina ka dhammaamayaan kuwa dadkeenna dhiiggooda miirta, dulmiga inala doona shisheeye kalkaal. Si ahaatee, mar kasta waxa ka badan kuwa dhiigga xalaasha leh ee dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo damiirka macalla. Dhalinyaro ha isku tashato baan leeyahay. Hooyooyinka iyo dumarka waxa weeye mala awaalka iyo waxaan danta ahayn darajada ka dhiga. Kuwa ugu badan ee dulma waa dumarka. Andha calaysay kuwa uu qaawiyey iyo muuqaalada aanu hayno iyo kuwa uu ciilayo waa wada dumar. Muu ku xiiriyo hooyo? Muu ku xiiriyo walaal? Muu ku xiiriyo qabiilka intuu sheego? Maya danti soo ka eegta. Gabdho ma masaakiina oo aqoonyahanna ah ayuu abwaan u sheegtay isagoon caqligiisa lahayn. Markaasuu suurada ka qaada oo uu baad ka qaada oo uu lacag ka qaada oo qaarkood uu ku sameeya intuu kaalaya yidhaahdo rag kaleeto u keena. Kuwa warrana kuwa taageeraya. Ilaahay hayda hadeeye maaha wax kale doora mooye. Laakiin ogaada haddaad dulmiga taageertaan gurigiinnu dulmiga ka ifaaya. Kuwa waayeelka ah ee ciraysta ee magaranaysaayey muddada noolaana waxaan leeyahay. Warwaari maysaan war haydinka horo. Dhalinyarta Soomaaliyeed way kaceen. Dalkooda waa kuwa horumariya heer la doonaya. Dabkoodii yuuna idin soo gaarina dib uga dega. Darajo iyo wax wanaaga nala doona. Annagu waxaan nahay dad Islaama. Dadka Islaamka ahna dulmigu waa ka xaaraan. Dadka Islaamka ahna gabdhaha iyo cawradooda iyo ceebtooda dibadda la keenaa waa ka xaaraan. Ilaah waxaan ka baryaa dalkeena iyo dadkeena inuuna ka dhigo kuwii aayahoodii wanaagooda u tashada, qurunka iyo qabyaaladda ka fogaada, wuxuu Ilaahay na faray iyo jidka toosan raaca.
إلهي وحنا نقول دوارنا ودلكنا هير كو قارية دمير كنا كنا قلنا يا مين هاجا إنه قدول بقى إيه باي ديننا دلكنا وحنا درجوك هلاينا دوننا برا مش كانوا كلا أنت دي بقول كل مننا واحد لا يقول شيء تعادوا ما هم يدا هذا إيه باي كلية وحدة كبه هي دلقات السلام عليكم